Soomaaliland ayaa xukun ku riday samafale Cabdi Malik Muuse Cordon oo in muddo u xirnaa, waxaana tiro dhowr jeer oo hore lagu waayay wax dambi ah, balse Saake ayaa lagu riday xukunkan. Maxkamadda Racfaanka ee Hargeysa ayaa 2 sano oo xabsi ah iyo 3 milyan oo lacagta Soomaaliland ku xukuntay samafale Cabdi Malik Muuse Cordon, kaasi oo muddooyinkii dambe ku xirnaa magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Cabdi Malik maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa hore wax dambi ah ugu weyday, inkastoo Saake ugu dambeyn Cabdi Malik Muuse Cordon lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah iyo lacag dhan 3 milyan oo shilinka Soomaaliland ah. Maxkamadda Racfaanka ee Hargeysa ayaa go'aankan qaadatay iyadoo u cuskanaysa dambiyo lagu soo oogay Cabdi Malik Muuse Cordon. Cabdi Malik ayaa dhibana u ahaa xukuumadda Soomaaliland sanadihii lasoo dhaafay, waxaana jirtay in tiro dhowr jeer oo hore xabsi uu ku qaatay sababo aan caddayn. Hase ahaatee, iminka ayaa waxa uu ku soo aadayaa go'aankan xilli muddooyinkii dambe ay si weyn u dhaliilsanaayeen ehelada Cabdi Malik iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Soomaaliland, kuwaasi uu ka dhiidhiyay xarigan iyagoo sheegay inuu yahay mid si sharci darro ah loo maamulay. Ma ahan markii ugu horreysay ee Cabdi Malik Muuse Cordon oo xabsi ku qaato magaalooyin ka tirsan Soomaaliland, waxaana jirtay in muddooyinkii dambe baaqi caalami ah uu ka imaanayay ururada u dooda madax banaanida saxaafadda. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho. Adeega dhamays. Isticmaal xirmada 7 maalmood ee adeega dhamays oo hel unlimited data internet muddo 7 maalmood ah. Xirmada 7 maalmood ee adeega dhamays waxa ay ku wadareynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo 7 maalmood ah. Xirmada 7 maalmood ee adeega dhamays uga shubay e-dahab code number-ka xidig 1 ibr 1 4 gees.